What to say when you talk to yourself. Waxa qoray Shad Helmster. Waa buug runtii ka mid ah buugaagta lagu iibsiga badan yahay luqadaha aad u tiro badan lagu turjumay. Buugan oo ka hadlaya sida aynu xusnay maxaa tidhaahdaa markaad naftaada la hadlaysid ama self talk oo aan naf la hadalka. Dadku wuxuun bay noqdaan waxay mar walba ka fikiraan amba guushaada iyo fashilkaaga mustaqbalka haba yaraataa amba ha weynaatee waxay ku xidhantahay kolba programmingkaaga maskaxeed siduu yahay. wuxuu leeyahay waa mashiin maskaxdeena oo kaleeto 24 hours aan seexanayn habeen iyo maalin shaqaynaya. saa daraaddeed wixii aad ku hadlaysay aad iskula hadlaysay aad ka fikiraysay markaad seexatid ayay subconscious-ku weli waa soo jeedaa uu process garaynayaa dabeetana uu kaydinayaa hadha markaad soo kacdana actionkaaga iyo ficilkaaga wuxuunbu noqon sidaas. The levels of self-talk ajira chapter ugu magac daray maraaxiisha qofku naftiisa inuu la hadlo ama naf la hadalka maraaxiishu maro. maraaxiishaasi way kala fiican yihiin oo ta ugu hooseysa ta koobaad baa ugu liidata ama saddexda u horeeyaba waa 3 liito buura oo mid ka sii liidato. ta afraad baa ugu fiican ta shanaadna waa marxalad kale iyaduna heer sare ah. marka waa 5 marxaladood ayuu qaybinayaa qofku naftiisa markuu la hadlayo siyaabaha kala duwan iyo heerarka kala duwan ee marto. marxaladda ugu hooseysa waa marxaladda uu bixiyay markaa marxaladda aqbalidda tabnaanta yani waa self talk ah negative acceptance qofku inuu aqbalo tabnaanta iyo negative-ka oo markaad leedahay waxa ma awoodo anigu sidaa ma yihi anigu waxa ma qalmo I can do ma samayn karo macnaheedu waxa weeyaan waad aqbashay. waa halka ugu hooseysa qofku naftiisa kula hadlo ku programmiyo weeyaan. marxaladda ka sarreysa iyaduna marxalad kale hooseysa waa qofku inuu aqoonsado ama garoonsado inuu u baahan yahay isbedel. The level of recognition and need to change waa marxaladda qofku uu aqoonsaday inuu u baahan yahay isbedel. qofka wuxuu leeyahay I need to do this waxaan u baahanahay inaan sidaas sameeyo waa inaan wax akhriyo waa inaan caafimaadkay ka shaqeeyo xaqiiqdii waxaan u baahanahay inaan naftayda habeeyon organize gareeyo nidaamiyo. marka recognizing yani waxaad garawsatay aad qoonsatay waxaad u baahantahay isbedelkaad u baahantahay. marka waa marxalad kale oo negative oo si negative ku programinaysa buu leeyahay subconscious mind-ka ku save gareysmaysa. marxaladda saddexaad waa marxaladda ah the level of decision to change waa marxaladda qofku uu go'aan qaadashada isbedelka. tii hore waxay ahayd aqoonsashada isbedelka laakiin tan waa go'aan qaadashada. I no longer hadda kadib balwadda waa joojinaya waxaa mar damba ma daawan doono no more procrastination yani qofka decision buu qaadanaya laakiin weli subconscious mind-kaaga wuxuu dareemayaa in ay meesha no ku jirto waxaanad awoodeyn inay ku jirto wax kaa maqan lack of something inay wax kaa maqan yihiin waayo waa decision. subconscious mind-ku weli qaab positive wax ku fahma maaha laakiin waa level labadii hore ka yara fiican balse weli waa negative. levelka afraad ee saddexdaba ka fiican ama the best level loo odhan kara waxaa la yidhaha the better you oo ah markaa levelka markaa hore ku wadaya ee wanaaggii iyo horumarkii aad doonaysay markaas iyo qofkii aad rabtay inaad noqotay sababaya. levelkani wuxuunbuu dhacayaa waa jumlad hadala inaad odhanaysid ama phrase ama wordkaas oo ah si present tense ah xaadir ayaad u dhigaysaa warkaasi wax joogta ah isla markaana positive ah. I am ayaad isticmaalaysaa markaa. anigu waxaan ahay qof caafimaadkiisa ilaaliya anigu waan jimicsadaa anigu akhriskaygu fiican yahay si fiican baan wax u akhriyaa waanan fahmaa markaan wax akhriyayo. dabcan qofku been ma sheegayo oo waa laga yaabaa inaad isku arkaysa inaad akhriska ku liidato laakiin decision-kaas aad qaadatay iyo recognition-ka aad qaadatay adigoo og oo dareensan oo rabo kaa go-anta inaad ficilkii la timaadid ayaad naftaada waxaad kula hadlaysaa present tense waayo no more gudahaaga waxaad ka go-aansatay shaqadan inaad imaka qabanaysid. marka waxaad leedahay anigu waxaan ahay qof caafimaadkiisa ilaaliya qof cunto wanaagsan cuna qof wax akhriya qof salaada tukado ku raaxaysto salaada enjoy garaya adigoo saa sameynaya ficilkiina ku ladhaysaad sameynaysaa. marka present qaabka aad naftaada kula hadlaysaa waa qaab joogto ah oo positive ah ayaad adeegsanaysaa maaha qaab inaad go-aan qaadanayso ama qaab aad wax aqoonsataad ogaatay maaha waa qaab ah inaad waxa already
aad ku wanaagsan tahay ayaad naftaada kula hadlaysaa adigaa nafta iska dhaadhicinaya cid kale u sheegi maysid oo ku tiraada been baad sheegaysaa laakiin adigaa naftaada kula hadlaya taasuu subconscious mindkaagu markaa kuu diyaarinaya oo kaa caawinaya kugu programmismisa ficilkiina inuu ku xigo beliefkii baa ku xigaya attitudekii dabata feelingkii action result waayo waxaad ku programmisay naftaadii levelka ka sarreeya wuxuu u bixiyey universal affirmations dabcan kan ka horeeya 4 ayaa affirmationka la yaqaano qaabka presentiga ee positiveka ah laakiin universal affirmation qaab spiritual la xidhiidha ayuu u dhigaya qoraagu aad uma faahfaahin waxaan se anigu shaqsi ahaan aan ku macnaysan lahaa qaybtan inay tahay qayb adkaarta inagu muslim ahaan oo marka qofku alxamdulilah leeyahay ee uu ilaahay u mahadnaqayo uu adkaar akhriyayo waa affirmations laakiin spiritual la xidhiidha oo haddana kuu kaa xoreynaya cabsiyihii kale iyo wixii kaloo dhan nolosha kaa xoreynaya oo ku tusaya inaad ilaahay leedahay ilaahay kuu suurtagelinayo marka adkaarta noocaas iyo dacooyinkaasi inay yihiin universal halkay badanaa u qaataan oo markay rabaan inay aanay ilaahay magacaabin oo ay waxyaabaha universal had iyo jeer u celiyaan marka universal hadduu adeegsaday spiritualna uu adeegsaday meesha uu socdaa ee aanu rabin inuu carababa qoraalku waxaan ka akhristay islaam ahaan inay sida saxdi tahay adkaarta oo ah iyaguna level markaa level 5 waa levelka ugu sarreeya markaas